بسم الله الرحمن الرحيم عشركان waxaan ku qaybaha li doonaa ujeedooyinka accounting ka marka hore waxaan ku hormarinaa qaybaha accounting ka accounting qaybiis way fara badan yihiin laakiin qaybaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah tax accounting waxaa kaloo ka mid ah financial accounting cost accounting iyo managerial accounting ama management accounting tax accounting waa qaybta canshuuraha waxaan ku ogaanaynaa inta dawladdu ay nagu leedahay canshuuraha financial accounting waa midka hadda aan wadno oo riboodyada soo saara financial statements ka waxaana loogu talagalay dadka ka baxsan ganacsiga gudihiisa oo external way oo ay ka mid yihiin dad maalgeliyaashi iyo dadkii deymaha ku lahaa ganacsiga cost accounting badanaa waxaa isticmaala warshadaha waxayna ku jaangooyaan sicirka iyo lafaha sheegu ku fadhiyo managerial accounting isaga maxay waxaa qaybahaas xogtii kasoo baxday baa hal meel la isugu keenayaa waxaana loogu talagalay maamulayaasha oo internal way marka xogtaas oo idil ay isu keenaan oo ay diraan diriyaan kadib arrintaas waxay ka saacidaysaa inay go'aano saxa ay qaataan si loo gaaro ujeedooyinkii organizationka marka qaybaha accounting maadaama uu fara badan yahay micnaheedu waxa weeye qayb walba ujeedooyin gaara bay leedahay marka annaga midka aanu ka hadli doono haddeer casharkan waa financial accountingka ujeedooyinka laga leeyahay objectiveskiisa y haddaanu eegno ujeedooyinka laga leeyahay accountingka ujeedada ugu weyn ee accountingka laga leeyahay waxa weye waa inuu xog ina siiyo xogtaa goortu ina siiyay kadibna inaan la wadaagno dadkii ay khusaysay xogta inuu siinaya marka waa xog caynka way baaxad weyn tahay xogtaas laakiin waxaa ugu muhiimsan in su-aalahan laga jawaabi karayo goorta axsana xisaabeed ku dhammaado tusaale ahaan businesska howlqabadkii sidii u ahaa intii xilligaa lagu guda jiray oo qarash iyo dakhli inta ay la-eg yihiin faa'iida iyo khasaaro wuxuu soo saaray oo laga ogaan karo riboodka ama warbixinta lagu magacaabo income statementiga sidoo kale businesska xaaladiisa maaliyadeed sida ay tahay oo ah inta lagu leeyahay iyo inta businessku leeyahay inta ay la-eg yihiin oo laga ogaan karo balance sheet sidoo kale xogta accountingku ina siinaya waxaa ka mid ah lacagta cashka ee businesskaas geliyay inta ay la-eg tahay iyo inta cashi ee uu bixiyey iyo ilihii lagu bixiyey ama ilihi ay kasoo galeen xogtaasoo idil iyo intaa inka badanba waxaana siinaya marka accountingka waxaan yihi ujeedada ugu weyne accountingka laga leeyahay waxaa weeye to provide information waa inuu xog ina siiyo marka xog inaan helno muhiimadeedu maxay tahay faa'iidada xogta ku jirta xog in la helo waxa weeye in la qaato go'aano saxa maxaa yeele xog saxa haddaan ahayn oo ay wax kaa kala maqan yihiin go'aano saxa oo businesskaaga khusay ma qaadan karaysi haddaba waxaan ogaanay marka ujeedada ugu weyne laga leeyahay accounting inay tahay inuu na siiyo xog kadibna lala wadaago xogta dadka ay khusaysay ujeedada xogta laga leeyahayna ay tahay in la qaato go'aano saxa waayo xogtaasu marka go'aano nooceeba naga saacidi kartaa go'aano badan bay naga saacidi kartaa xogtaa goortaan helno waxaa ka mid a maxay go'aano tusaale ahaan financial oo maaliyadeed oo ay ka mid yihiin investment decisions oo ah halkii aan maal gashan lahayn iyo mustaqbalka fursadaha jira inaan saadaalin karayno bay xogtaasu naga saacidaysaa sidoo kale waxaa ka mid a financing decisions oo ah in marka aad lacag dheeraada u baahato qaabkaa u heli lahayd oo tusaale ahaan inaad deyn gasho ama inaad sheerar soo saarto go'aanada noocaas waxaa lagu salayn karayaa xogta ina siiyo accountingka sidoo kale waxaa ka mid ah dividend decisions oo ah dadkii maal gashtay waa maxay ganacsiga kan in xaqoodii qaabkii loo siin lahaa go'aano laga gaaro sidoo kale xogtaas waxyaabay naga saacidaysa waxaa ka mid ah ilaha ganacsigeen uu haysto ee yar sidii loo qoondayn lahaa maxaa yeele mar walba ilaha aa haysatee shaqaale ah ama dhaqaale ah way ka yaryihiin ujeedooyinka aad rabto inaad fuliso marka sidii loo tashiili lahaa oo loo kala qoondayn lahaa bay xogtaasu naga saacidaysaa sidoo kale xogtaas go'aanada ay naga saacidi karaysa waxaa ka mid ah in dadkii deynta ina siinayay ay hubiyaan solvency oo awooddeenna dhaqaale iyo deyntana lagu leeyahay inay badan tahay awooddeenna dhaqaale sidoo kale waxyaabaha xogtaasu ay ka saacidayso dadka deynta ina siinaya waxaa ka mid ah inay ogaadaan liquidity-geenna heerka ay gaarsiisan tahay oo ah cashkeenna ama waxa cashka u dhigma aan haysanno inta uu la-eg yahay sidoo kale waxaa ka mid ah maxay inay ogaadaan inaan u qalanno in deyntana lagu aamino oo deynna la siiyo sabab marka waxaasoo go'aano ah waxaa naga saacidaya in xog la helo xogtaasna waxaa ina siinaya accountingka waxaan ihi accountingka information buu na siiyaa marka accountingka sidee buu information noo siinayaa wuxuu noo siinayaa diyaarinta la diyaarinayo warbixinno lagu magacaabo financial statements oo afar ah waayo waanu ogaana in accountingku ina siiyo information xog laakiin xogtaa ina siinaya yaa la siinayaa wey yaa loogu talagalay xogtaa waxaa loogu talagalay
kan lagu magacaabo ama users of accounting waxaa lagu talagalay isticmaalayaasha accountingka waxaanu ku arki doonaa cashirka kan ku xiga insha allah. Hada wabillahi atawfiq.